xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka Wicid Maxamuud Salebaan Ramaax oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay arrin muddooyinkii ugu dambeysay ka taagneyd xeebaha gobolada galbeedka Soomaaliland gaar ahaan deegaanada lagu haya iyo gargaar bari isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay arrinta ka taagan xeebta oo aad moodo in si loo buunbuuninayo iyadoo waajibkii ay lahayd aanay marnaba ka marin xukuumaddu aanay ka marin iyo sidii la isugu wadi lahaa dadweynaha walaalaha ah ee wada degan deegaamadaasi runtii waa ogtihiinoo gobolkan waxaa ka dhacay mar abaaro baanay ka dhaceen iyo markii duufaanka waxay keeneen oo in dad badan ay ka barakacaan ama ku caydhoobaan xoolahoodii tii iyada ahayd waxay keentay in ilaahay meelaha qaarkood biyo ka soo saaro dooxaan biyo lahayn oo biyo laga helay inay xukuumaddu siyaasad ka lahaataa bay ahayd in la yidhaahdo maanta degaamo dhan oo jira oo dad degan yihiin baa la baabi'inayaa runtii oo weliba si hawl yar loo dhammayn kari lahaa nabadgelyana lagu wada joogay in la buunbuuniyo oo ragga xukuumadda ka midi ay yidhaahdaan way ka xun tahay ceelaf weyn maanta Boorama way ka xun tahay arrinta ka taagan runtii waa nasiib darro waxaan u aragnaa inay tahay buunbuunin iyo waxaan jirin oo la siyaadinayo lama yaabayo dhawaaqa ka soo baxaya odayaasha waxa ay arkayaan qaabka loo maamulay ee aan waafaqsanayn nidaamkii dawliga ahaa iyo kii dadka isku degaankii ay runtii ku wada dhaqmi jireen sidaa daraaddeed anigoo ku hadlaya magaca xusbigayga waxaan leeyahay ama ra'yiga aan ka qabno arrintan in nabadgelyada la ilaaliyo waa maqlayseen oo wasiirka arrimaha gudaha kule ciidamadu waxay meesha ka dooneen garan mayno ciidamada ciidina meel uma diidayso meel walba way joogaan waa gobol Soomaaliland ka mida waa degmo ka mida nabadgelyada inay sugaana waa xaq bay u leeyihiin cid diidana ma jirto hase yeeshee waxa qariban marka ciidanka ujeedooyin gaara oo cid lagu dhibaataynayo loo adeegsanayo taasna waxaan leenahay ha laga waantoobo Booramana maaha waa gobolka gobolada ugu degan ayuu runtii ka mid yahay ee weliba aad iyo aad u jecel nabadgelyada iyo wada noolaanshiyaha dadka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka fiirsato go'aamada iyo hadallada qadafka ah ee runtii ummadda lagu kala fogeynayo dadka meesha wada deganina waa dad walaala ah waxaa leeyahay waajibkoodii ay gudan waayeen ayay marka xukuumaddu sidaa u hadlayso runtii ku qarinaysaa aadna waan ugu dhaleecaynayaa waajib wuxuu ka saarayay midnimada ummadda iyo wadajirka ummadda in laga shaqeeyo qaybin iyo in cid aan dembi lahayn dembi la saaro iyo in cid la isaga dhigo in loo hiilinayo oo ummadda lagu qaybiyo aad iyo aad baan runtii uga xunahay dhinaca kale xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Wicid oo sii wata kulan warbaahineedkiisan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay guddiga madaxweynaha Soomaaliland u magacaabay xalinta khilaafaadka muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagna gobolada galbeedka Soomaaliland gaar ahaan deegaanada xeebaha ku teedsan horta anu markaan ku dabaqo way aragnimadan gobolkan u leeyahay waxa weeyaan guddidaasi in laga muujiyo cabatinka way geeyday waxaana u geeyeen waana taanu leenahay xukuumaddiiba waxa weeyaan marka aanad xog dhaba ka haynin ama waajibaadkii aad lahayd aanad qaadanaynin xukuumaddu horta waa inay fahantaa hadday magaalo tahay iyo hadday bannaan tahay iyo hadday beer tahayba inay degaamadani iyo dhulkuba uu yahay mid gacanta dawladda ku jira markay taa u garraqayaan waa laba beerood meel biyo cusub laga helay oo laba beerood laga samaystay ayaanu dadkii wada dejin kari laanay mid laga siisanaya maaha tii horena way ku qaldanayd in laga cawdana xaq baa loo lahaa maantana tani xal keeni mayso waxaan u soo jeedinayaa waayeelka gobolku inay iyagoo kuwa ka shidaal qaadanaya ay runtii sidii wax ku hagaagi lahaayeen
ay ku taliyaan lana dhegaysto taladooda hadday maamul gobol tahay iyo hadday mid dawladda dhexba tahay. maxamuud cali salebaan ramaax oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf muddooyinkii ugu dambeysay ka taagnaa guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliland waxana uu yiri ama xusbigii kulmiyaba waxay ku adkaysteen dadkii ay keeneen oo aan sharciga ninkii loo diray inuu sharciga dalka ilaaliyo wuxuu keenay xubin aan gaadhin daadii xubin xusbi ku cad oo waa ogtiinoo dee cidda garsoor noqonaysa waxay ku fiican tahay cid ka fayow ama shuruudihii lagu xidhay. waxaan runtii jeclaan lahaa inuu madaxweynuhu garowsado oo uu dib ula noqdo oo dad dhexdhexaada oo doorashadana dadka dhex ka noqon kara oo aan xusbina u xaglinaynin inay wada yimaadaan sida asxaabta kale iyo guurtooduba ay ku soo xushay inuu isaguna ku soo xulo. haddii la waayeyna oo madaxweynuhu ku adkaystayna waxaanu leenahay dee isagay taasi ku taalla wakiilaha sharcigaan ilaalinaya sharciga aniga meel igama bannaano wakiilahaye sharcigii isagay hawshaasi u taalla ummadduna way arkaysaa waxay tahay in dee baarlamanku waajibaadkiisa ay ka qaataan oo ay dib u soo celiyaan dadka aan waafaqsanayn shuruudihii lagu dooran lahaa komishinka ee ay ummadda dhex ugu noqon lahaayeen. maaha hawl yar, masiirkii ummaddoo dhan ayaa saaran 7 qof ee loo dooranayo. sidaa daraaddeed dee madaxweynuhu inuu xil iska saaraa bay ahaydeen hadduu isaga ay taasi ku caddaatay waxaan odhan lahayn in baarlamanku waajibaadkooda ay qabsadaan oo ay dib u celiyaan. وعبد الغني محمود ورك بورما نيوز مقالة بورما.